بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ولا ليال عيد وناكسن عيد العافية. مناسبة عيد أوجيد وحن شعبي غير سومالي لان هودا ومرينا إياه هم بليو يبقادين يدمان ومضى مسلمين تاه وحن كوكو ذي شرني بشي رمضان بركاي سنيد وينو سي دبقو سنينو وبشي عبادة ده وبشي القرآن كسودقي وبشي مسلمين تلا الأمري إنو نحريستان أقومها تدكا تشيرعستان إيا مساكين تا وبشي نفها إيا قلوبتا إنو نديفين إني إلهي نقا قبلو عماشين ونكسن إيا عبادة دي النبا مناسبة عيدة سنة كان واحد كي قدو وانتهي مناسبة دي سنة كي هوري مدو كير لواتان عشوة مكو دو لواتان عشوة حينو دريرينا doorashooyinka isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland inay gacmaha isqabsadaan si wada jir u galaan soo bandhigaan tartan hufan oo wanaagsan oo soo jiita dhammaan beesha caalamka waxaan kula dardaarmayaa madaxda xisaabta iyo musharaxiinta dhammaantood inay taageerayaashooda faraan inay habdhaqankaas ku baraarugsanaadaan raacaana walaalayaal munaasabadda ciidu waa munaasabad farxadeed hase yeeshee waxaynu ognahay in kumanaan kale oo shucuubta islaamka ka mid ahay maanta ay haysato barakac duulaan qax gumaad waxa ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa ilaahay ka dulqaado dadka muslimka dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta uguna beddelo amni iyo barwaaqo waxaan si gaar ah ugu ducaynaynaa shacabiga reer Falastiin ee dhibka weyn haysto ee walaalaheena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka masjid al-Aqsa walaalayaal waxaan shacabiga reer Soomaaliland kelimadeeda ugu dambeysa oranaya farxad ku ciida rayn rayn ku ciida midnimo ku ciida walaalnimo ku ciida sanadka sanadkiisa insha Allahu barwaaqo iyo nabadgelyo ku gaadha ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله في الآية ريت واحد فرع هنا عيد غطو عيد الفطر إلهي وما هذا إن عوين كبدن عارف ما تكوك كوي هاي نوضع رواب كبر واقضى فضل رمضان إلهي وكم هذا واحد أمان hambalyo iyo salaam u diraya ummada islaamka meel ay joogtaba gaar ahaan ummada Soomaaliland gudaha iyo dibad waxaan u diraya salaam iyo hambalyo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo iyo horumar رمضان توحي كسوة سنة كان سنة روب يقبو يبرواقة دل كون النبذي هاي رمضان توحي نوحي وينع صوص عطا سيتو من كيمي ومالنتي قرن مضاء وشان عشاك ضمين نوتي عدي الله إلى هذا وحي كوحي قدونا سيدي يطوان كهدنا دورة شادي oo ilaa hadda ku qotonta inay qabsoonto 22 May bishaan ku jiro arrimahaas ay isku keenay yaala waxa ku sii xigay 26 June waxa weeyaan arrimooda muhiimaha dabaaldeg iyo xus iyo cibaado iyo farxad ah oo ciida waa ilaahay mahadii intaas ku xigtaa si ilaahay idankiisa ciidaha iyo doorashooyinka daba joogiya ay noogu qabsamaan nabad qof wal oo muwaadina oo Soomaaliland waxaa ku waajiba in uu
ilaaliyo dalkiisa nabadiisa dadkiisa inay si nabada oo barwaaqo ah oo caafimaada caruurtiisa iyo caruuris ku cidaan. Soomaaliland cadow badan bay leedahay oo aan jeclayn horumarkeeda iyo nabadeeda iyo wadajirkeeda. Waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniintu inay meel uga soo wada jeedaan wixii inaga khalkhalinaya horumarkeenna, nabadeenna, walaaltinimadeenna. Maalmaha ciidda tan fitriga ta 18-ka ta doorashada ta 16-ka Juun oo isku wada xiga xanuunka COVID 19 oo sanadkan sidii kal hore ka cuslaa, ilaahay naxariis jinaa ka horeeyay, dad badanna inaga dilay oo dad badanna ku dhinteen, in badanna oo dhibaatooyin caafimaad u geystay. Isagana ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu naga dulqaado oo caafimaad inoogu beddelo. Hadda sidii hore uu ka sahlan yahay hoos buu u socdaa, isagana ilaahay inaga kaxeeyo. Waxaan ku soo koobayaa hambalyo ilaahay nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ha inoogu wado sanadkaas sanadkiisana horumarintan ka ballaaran iyo barwaaqo ha inoo gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si naku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si naku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. halkani Warda TV kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan isla markaana si naku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaan ku leenaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. kulayna YouTube ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV.